بسم الله الرحمن الرحيم عاشق وحان كو بران دونا مهمه اكونتي كلية هي انت هنا اوغلين marka hore aan isla ogaano waxa accounting ku yahay qeexida accounting waxay waa the systematic process of recording and processing the financial transactions in badan baa laga yaabaa inaad definition ka maqashay oo ku caajistay laakiin maxaa loo jeedaa aan kala jajabinno marka ugu horeyn waa systematic process oo waxa waa in si joogto ah loo sameeyo iyadoo hab gaar ah la raacayo recording waa in xogtii la diiwaan geliyaa si faahfaahsan laguna diiwaan geliyaa journal waxa la diiwaan gelinayana waa maxay waa xogta saameynta ku leh businesska processing-ka wuxuu ka kooban yahay saddex shay baa soo isgalaya marka koowaad waa classifying in la kala sooco xogtii hadda aad soo diiwaan gelisay baanu kala soocaynaa waxaan u kala soocaynaa sida ay isu leeyihiin classifying-ka waxaa lagu sameeyaa ledger-ka kadib waxaan u imaanaynaa in summarizing lagu sameeyo oo lasoo koobo waxaana lagu soo koobaa financial statements-kii afarta ahaa waxaa ku xigay kadib in analyzing aan ku sameyno xogtii aa ku soo koobtay financial statements-ka badanaa qaab xisaabay u qoranta marka xisaab qallan oo meel ku qoran wax micno a keeni mayso waxaa loo baahan yahay in lagala soo baxo wax micno sameynaya sida marka analyzing-ka ujeedadiisu waxay tahay in luqad la fahmi karayo wixii lagala soo baxo iyadoo la adeegsanayo financial ratios sida aanu halkaa ka aragnaba way kala horeeyaan oo waa maxay waa marxalada isku xigxiga wey recording baa ugu horreeya classifying summarizing analyzing sida marka maadaama waxa ay kala horeeyaan oo qaab gaara loo sameynayo hab joogta ana loo sameynayo waa sababta loo yiri systematic process weeye accountingu waaye haatanna aan u galno muhiimadda accountingu leeyahay waxaanu sheegi doonaa shan qodob oo tilmaamaya faa'iidada uu leeyahay accountingka una leeyahay qofka business man-ka ah ama kaan ahaynba faa'iidada koowaad waxay tahay keeming records inaad xogtaadii aad diiwaan geliso oo ay hal meel kugu urursan yihiin maxaa yeele wixii haddaan la diiwaan gelin badanaa waa layska ilaawaa ama wixii waa dayacmayaan sida marka wixii aad diiwaan geliso macnaheed waxa xog dhammaystiran baa haysaa si aad markaa dhowdi markaad go'aanada qaadanayso xog aad ku salaysa waa haysaa faa'iidada labaad ee accountingu ku leeyahay waxa weeye inaan xog helno qaabka accountingu xogta inoo siinaya waxa weeye waxa uu soo saaraa warbixinno iyo reboodyo lagu magacaabo financial statements tusaale ahaan warbixinta balance sidoo kale waxa ay noo sheegaysaa waxa businessku leeyahay iyo waxa lagu leeyahay income statements oo kale waxa ay noo sheegaysaa qarash iyo dakhli wixii businesskaas khuseeya iyo faa'iida iyo khasaare wixii ay soo saareen cash flow oo kale waxa ay noo sheegaysaa waxa alla wixii lacag kaasha ee businesskaas soo galay ama ama ka baxay iyo ilahoodii equity oo kale waxa ay noo sheegaysaa milkiilayaasha ama milkiilihii businesska kan sida ay lacagtiisii isu beddeshay si aad marka xog dhammaystiran ku accountinguna siinaya muhimadda saddexaad ee uu accounting ku leeyahay waxa weeye go'aan qaadashada buu naga saacidaya goorta la rabo inaan wax maal gashanno iyo saadaalinta fursadaha mustaqbalka soo socda accountingu waa maxay xogtiisa oo ina saacidaysaa sidoo kale marka aan rabno inaan lacag dheeraada helno oo businesska lacagtii ay ku yaraato sidii lacagtaa loo heli lahaa oo ah in deyn la galo ama in stocks lasoo saaro sheerar qeyb ka mid a businesskii la iibiyo kaan dooran lahayn iyadana xogta accountingkaanu ku salaynaynaa sidoo kale goorta ay lacag dheeraada soo baxday sidii lacagta loo bixin lahaa oo loo siin lahaa dadkii milkiilayaasha ahaa oo in qeyb la siiyo ama waa maxay in sheer loogu bedelo ama inaan waxba la siin go'aanka noocaas isna accountingkan naga saacidaya faa'iidada afraad accounting ku leeyahay waxa weeye dhammaan wuxuu naga saacidayaa waxyaabihii management uu qaban jiray la oran jiray functions of management oo shanta ahaa haddaan balaaninko kale usoo qaadanno accountingu waxyaaba naga saacidaya waxaa ka mid uu naga caawinayo planning budget inaan waa maxay miisaaniyad dejinno miisaaniyadda goorta laga hadlaya waxa weeye waa inaad hadaf ama ujeeddo gaaban inaad degsato tusaale ahaan sanadla ah kadibna waa maxay aad dejiso wixii lagu gaari lahaa oo qarash ama waqti loo baahan yahay waxaa ka mid a tusaale ahaan adoo adeegsanaya xogtii ku diiwaan gashanayd ee historicalka ahayd iibka aad hiigsanayso ama faa'iidada aad rabto sanadka soo socda inaad gaarto ama inta customary aad rabto inaad hesho ama marketka waa maxay inta aad rabto in aad ka yeelato saaid marka waxaasoo idil waxaa naga saacidaya accountingka haddii aadan degsan qorshana micnaheedu waxa weeye waxaa qorshaysato inaad guuldaraysato ama ugu yaraan waqtigii inuu kula dhaafo ama inuu qarashkii uu kugu bato waaye faa'iida u dambeysa aan xusayna waxa weeye ee accountingku leeyahay accountingku waxa ina barayaa wax loo yaqaan financial literacy waana tan ugu muhiimsan sida aan isleeyahay financial literacy waxa weeye qofka inuu yaqaan sidii uu maarayn lahaa lacagtiisa gaarka ah ha noqoto qaabkii u dejin lahaa miisaaniyad bille ama sanadla ah ama lacagtiisa uu kaydin lahaa ama uu deymaha isaga bixin lahaa ama isaga yareyn lahaa una fahmi lahaa lacag sida u shaqeysa iyo sida qiimaheedu isu beddelo iyo qaabkii uu maalgashan lahaa marka accountingu sidee waxaasu inoo barayaa
هدي قف وفهنسن يا هاي اكونتنج ايكويشن او كليه يذا كغف لما ما حي فاينانشال ليترسي صوت اه هذا الوقت هاي اسيتس اني هي وحل وحي سو يجيبك ان العكس او غشو لايبيليتي ان اي تاي وحل وحي كان يجيبك ان العكس بحده انت كوك فلان معناه هو محمد ما اكونت ايكويشن ان اتقان دد بدن بايقان وحان كهل يا انا سفي عن فهنسنت هدي مركه اد سفي عن فهنسنت هاي كو ان waa maxay han noqdo inaad gaari iibsato ama inaad guri iibsato si mas'uuliyad ay ku dhahantahay waa u sameeyaynaa marka maalgashiga laga hadlayo kaliya ma aha inaad business bilowdo ee waa maxay maalgashigu badan yahay waxa ka mid ah tusaale ahaan inaad aqoon barato aqoonta aad sameeyayso maalgashi sababtoo ah investment waxa weeye inaad lacag meel geliso adoo ka rajaynaya faa'iido inaad kasoo laabato sidoo kale waxa maalgelina inaad guursato waxa sidoo kale waa maxay ah inaad qorshe u sii dejiso ilmahaaga waa maxay waxbarashadoodii قدرت ربي وربنهاي خير يشرب ولا هاي ما دام خير يشرب الا هاي قفك انه ميد كليه اي ام مغته ما هي وين سو ديري تروي تلا marka waxaa soo idil badana laguma barto iskuulada iyo jaamacada hatoona qofka goorta uu weynaado sida uu la kuf kacayo bay dantu barta hadii accounting ka aad sabi aan fahansan tahay ama waxa ay kaaga bilaaban yihiin waxa noqonaysa qof ka duwan dadka kale waa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan accounting qofka goorta uu barto bakhayl buu noqdaa laakiin bakhaylnimo oo kaliya ma aha waa maxay waa qofka oo fudaydka iyo dhalinyaranimada iska daaya sidoo kale iska ilaaliyo in uu lacagtii uu ku soo daalayay ay ciyaar kaga baxdo oo wax aan u baahnayn uu suuqa kasoo urursado oo kasoo iibsado dad marka waxaan halkan ku xuseynaa laba buug oo kaaga filan financial literacy hadii aad rabto inaad si fiican u barato buugga koowaad waxa weye waa Rich Dad Poor Dad waa buug caan weye Robert Kiyosaki oo qoray sidoo kale buugga labaad waa buug yar oo waa The Richest Man in Babylon oo uu qoray waa maxay George Clason buugga waa buug qadiimi ah qaab klaasigana uu qoran yahay 1960-aadkii baa la qoray laakiin waa buug yar weye waa gabigiisa 140 page weye taa marka labada buug kaaga filan financial literacy gaana waxa uu anfacayaa qof walba oo ogwaa waxa inay wax walba dhici karaan oo xanuunsan karayo ama shaqadiisa waayi karayo sidoo kale rabo inuu xoroobo marka halka waxaan ka aragnaa inuu faa'iidooyinka ay qodobada aan soo xusnay isku xirxiran yihiin tusaale ahaan goorta aad rabto budgeting inaad samayso aad miisaaniyad iyo qorshe dejiso waxaad u baahanaysaa xog xogta haddaan la diiwaan gelinna xog lama helayo xog lama hayno macnaheedu waxa weeye go'aan lama qaadan karaysa aad markuu isu soo hoosgalayaan kuwa kan sidoo kale halka waxaan kasoo aragnay in qodobada tan aanay xusayn oo keliya qofka accountantiga ah ama qofka businessmanka ah ee qofka caadiga u faa'iido u noqon karaya barashada accountingka haddii marka aad rabto inaad business bilowdana waa kugu waajib inaad accountingka iyo saleska aad wax ka taqaan haddii kale waa maxay businesskaagu wuxuu noqonayaa mid mara ku dhisan oo mar walba uu sii dumi rabo aad soo baraarugto aad bogcad u iibiso kadibna aad tiraahdo businesskii waa kala kiciyey halkii la rabay business inuu adiga waa maxay uu kor ku qaado ay noqoto inaad mar walba adiga kor u qaado aad daba taagnaato markana isla egna marka haddii aad rabto accountant inaad noqoto ay accountku shaqo ku noqdo fursadaha kugu furan waa maxay marka fursadaha waxaa ka mid ah inaad barato su'aalaha forensic accounting aad barato qaabka loo tixraaco ama qaabka loo dabagalo lacagaha sharci darrada ah ee suuqa madow ee isdabamarinta ku dhisan sidoo kale waxaa baran karaysaa financial accounting oo xisaabiyaad noqon karaysaa xisaab xire ama ugu yaraan waa maxay bookkeeper oo noqon karaysaa sidoo kale waxaa baran kartaa auditing oo inaad kambaniyadii aad dabagal ku samayso aad eegto in sharciyadii la raacay wixii khaldanna aad saxdo shaqadu way kooban tahay badanaana waa routine laakiin accountantka shaqooyin kale badanaa wuxuu kaga fiican yahay waa shaqo sikuura oo lacag fiicanna la bixiyo sikuur waxaan la jeedinaa waa shaqo ammaan oo aadan ka baqayn in laga cayriyo mar haddaa ka adag tahay halka goorta lagu soo degdegayo shaqaalaha kale la rabo in la baaciyo adiga waa maxay laguma soo degdegi karayo sababtoo ah businesskii kor ha u kaco ama hoos u dhaco waa maxay dhaqaalaha mar walba waxaa loo baahan yahay businesska cid xisaab xirta adna waa maxay shaqadaas baa haysaa oo waxaa ii product based ma aha waa self based weye adeeg baad bixinaysaa adeegaagina waa mid mar walba loo baahan yahay shaqada accountantka globally guud ahaan dunida waa 13,000 ay sanad walba korortaa haddaad accountant tahay marka waxaa ka shaqeyn karaysaa ee dowladda xarumaheeda sidoo kale waa maxay u shaqeyn karaysaa kambaniyada gaarka loo leeyahay kuwa guud sidoo kale goorta aad meelaha u shaqeysa aad dadka si fiican u kala baro ugu dambeyn waxaa la dhacaya waa maxay inaad adigu iska gaarkaaga u shaqeysato waa ay soo ogaatay marka faa'iidooyinka iyo waa maxay fursadaha accountantku leeyahay haddii aad rabto marka inaad barato accountantka maxaa lagaaga baahan yahay kow horta waa inaad leedahay conceptual skills
ومعنيه يا وام حوينا كونسبتية عرقتيها أكونتينج وينا سفي عم فيها سنتها معنيه واحد وينا هذا إسأورن أكونتينج بوجي شغلة آخر إس قيبتن كونسبتية أما ثيوري جاي سجبود سبب تعرض أحد عايز وام حينا وحي حسابتي أكل شخص غير لكن واحد معنا أنا كولا هينو أذن فيها سنة معنيه واحد وينا ست حنا وحديرة وينا وآخر ساعة سؤال أهم قرط أسمين سؤال لهم سوى كلا وينا تغنت سبب تقدم بسأني تهاي برودنس برينسيبل salaahan goorta adjustmentiyada sameeyaan soo inaad taqaan in materiality iyo conceptiga kale ee imagine concept inay ka dambeeyaan marka waa inaad conceptiyada si fiican u fahamsanta goorta sameeyaan sanu amhay hadhugi hadaa taansanta ku raaxaysan sa soo galo xiyaal laga baahan yahay xakamida analytical skills inaad leedahay oo wax dheeraad dhirin kareyso oo wax tahliilin karto sababtoo ah wax walba business ka dhaca hal buug laguma soo koobi karayo sida marka conceptiyada aad soo baratay waa inaad ku dabaqi kartaa xaalado kala duwan وانا حسابت واحد كتلانا مركا حساب وين ساو سيوين لون سيباهنا تدك غالبا اكونتك وغبقى انو حساب امي هاي لكن وام حايو حاكاقا فلا انا تغان افرت حساب فل وحاكم اذا بقينا بغول ليزا تغان سوكلو انا تغان وام حاي ريشي امبروبوشن وسامي سامي قلالا مركا انت بدنا اكونتك وصانا ونغل ايو وام حاي ترمومتري يبلك لو اوين اكي ميسيد سوكلو وحا حسين مضان انا تكنولوجيك سفعان وتغان يسير كمبيوتر كلو استعماله يسوفتوير رضا وحاسو ايدلنا وحاو اسله waana tulqaad leedahay waa wixii ku celcelin kareyso soo kala accountant hadda u baahan tahay inaad barato waxa muhiim ah inaad taqaan buug fiican maxay leh video aad daawato ama maxay course yar ama brief yar aad tagto kuma anfacayo waa iska caawin way kuwaas laakiin buugta asalah ee saddex buug baan tilmaami doonaa buugga koowaad waxa weeye buugga caanka ah ee Frankwood hadii aad bilowtahay marka buuggaas waa maxay aad buu ku anfacayaa soo kala buugga labaad waxa weeye waa buugga accounting principles saddex nin oo PhD CPA waa qoray ugu caansan yahay waa maxay professor Kieso laakiin buug aad u weyn weeye oo ilaa 1300 page buu ka badan yahay sidoo kale waxay waa buugga lagu magacaabo college accounting ee uu qortay ee KCJ Scott buuggan waa buug weyn ilaa 600 page meelaha weeye CD buu wataa buugta marka saddexda aan soo xusnay waa buugga academic-ga oo qofku waa maxay rabaa inuu si academic accounting u barto way anfacayaan laakiin badanaa qofka accountingka ee ku cusub ama raba inuu si guud isaga barto waa uu ku caajisayaa marka buug afraad baan tilmaamaya buuggaas buug lagu magacaabo The Accounting Game buuggan si fudud baa loo qoray laba qof baa qoray gabadhan dambe ee Judith Orloff waa maxay gabadha iyadu waa professorad weyn laakiin ninkan hore ee Darrell Mullis isagu waa weligii finance accounting waxba kama baran laakiin waa businessman waa business ka si fiican u fahamsan angle iyo xagal ayaanay dadka kale ka eegin bay ka eegeen si aad u fududna way u qoreen marka hadaa bilow tahay ama aad rabto si xiiso leh inaad accounting ka u fahanto buugga ma maxay aad buu ku anfacayaa xataa hadaa accounting waa maxay aad taqaan waana buug yar 196 page meelaha weeye laakiin waxyaabaha qaar buu ka tagayaa tusaale ahaan debit iyo credit ma tilmaamayo sidoo kale business ki service based ka ahaa waa maxay isna ma tilmaamayo laakiin waa must way inaad buuggan akhriso aad fiiriso macnaheedu waa maxay inaad buugaag badan aad soo urursato wax badan ku tarimiso hal buug aad raacdo waa kugu filan sidoo kale waxaa ka taxadirtaa laba qaab bay wax u qoraan buugta qaarna waxay u qoraan qaabkii traditionalka ahaa ee ingiriiska uu adeegsan jiray ee laga tagay hindida u badan iyo UK sidoo kale buugta qaar waxay u qoraan qaabka modernka ee amerikanka ah waana qaabka hadda shirkadaha iyo kambaniyada ay badanaa isticmaalaan adiga ka doonta doore ee waa inaad marku wareerin waa inaad mid u go'daa waxaana fudud qaabka modernka ah هذا وبالله التوفيق.